waxaan dhahnay curved mirrors ama waxaa kaloo la dhihi karaa spherical mirrors. Marka important terms aa jiro erayo la rabo ardayda inay fahmaan oo marka la isticmaalayo curved mirrorska ha ahaato convex ama ha noqoto concave mirror. waayahay marka mirrorska laba u kala qaadnay oo aan soo kala baranay. waxaan dhahnay plane mirrors muraayadaha salaxleh iyo curved mirrors iyo muraayadaha xoodan. curved mirrorska waxaa kaloo la dhihi karaa spherical mirrors. marka waxaa jirta marka wax loo yaqaan important terms erayo la rabo in ardayda ay fahmaan. waxaa ka mid ah number 1 waxaa loo center of curvature af Soomaali waxaa lagu dhahaa barta xoodnaanta. number 1 waa center of curvature barta xoodnaanta. number 2 waa radius of curvature waa gacanka xoodnaanta. radius of curvature gacanka xoodnaanta. number 3 waa principal focus waa barkulmis. waxaa kaloo dhihi karaa focal point. waxaa kaloo dhihi karaa focus. saddexdooba waa lagu magacaabi karaa. number 4 waa ball waa bartamaha muraayada iyo principal axis oo xariiqda dhex marta muraayadaha. iyo number 6 oo ah focal length oo af Soomaaliha lagu dhaho dherer kulmis. marka dhammaantooda mid kaste iyo positionka uu dhaco iyo qaabka image ay ugu sameysmaan waxyaabahaas idil mirmira u baran doonaa. marka waxaan dhahnay curved mirrors waxaa kaloo dhihi karaa spherical mirrors. curved mirrors waa labadii muraayadood oo ahayn concave mirrorta iyo convex mirrorta waaye. waxay leeyihiin positionska. number 1 waxaa jirta waxa loo yaqaan center of curvature oo ah barta xoodnaanta. number 2 radius of curvature oo ah gacanka xoodnaanta. number 3 principal focus oo ah barkulmis iyo ball bartamaha muraayada iyo xariiqda isku xirta center of curvature-ka iyo ballka loo yaqaan principal axis iyo focal length oo ah dherer kulmis. of curvature-ka number 1 halkee la center of curvature-ka center of curvature-ka waa meeshaas ee kaga muuqato sida waxaa loo yaqaanaa center of curvature waaye. waa bartamaha curved mirrorska markay sidaan oo kale u sameysan tahay. curved mirrors markay tahay qaybta dhexe ee meesha kala bartaa waxaa loo yaqaanaa center of curvature waaye. waxaa kaloo jira waxaa loo yaqaan radius of curvature. maxaa la asnaa radius of curvature-ka waa inta u dhaxeyso muraayada iyo center of curvature-ka. intaas waxaa la isku yiraahdaa radius. waa radius of curvature aa la isku yiraahdaa waa center of curvature-ka iyo muraayada inta u dhaxeyso. principal focus maxaa la dhahaa principal focus-ka waa muraayada. principal focus-ka waa efta oo focal length-ka iyo ballka inta u dhaxeyso waxaa loo yaqaanaa waa principal aan dhaho cafwan principal focus-ka waxaa loo yaqaanaa waa halka ay rayska dhammaan ay ku wada kulmaan. halkan waxaa u bixinay center of curvature-ka waa spherical mirrors ama curved-ka meesha kala barto waaye. halkan waxaa loo yaqaanaa principal focus-ka waa halka ay rayska dhammaan ay ku wada kulmaan. ballkana waa intaas waa meesha muraayada kala barto waaye. muraayada markay sidaas ay tahay qaybta dhexe ee meesha muraayada kala barta waxaa loo yaqaanaa ball. waxaa noo soo harta principal focus maxaa la dhahaa principal focus-ku asagana waa inta u dhaxeysa waa principal axis aan dhaho. principal axis-ka waa line-kaas dhex marta focus-ka iyo center of curvature-ka iyo ballka inta isku xirto waxaa loo yaqaanaa principal axis-ka. principal axis-ka waa xariiqdaasi ee muraayada dhex marta waxaa loo yaqaanaa principal axis-ka waa xariiqda isku xirta center of curvature-ka iyo ballka. waayo qodobka 6 focal length oo loo yaqaan dherer kulmiska. focal length waa wax marka waa inta u dhaxeysa principal focus-ka iyo ballka inta u dhaxeyso waxaa loo yaqaanaa focal length. marka intaas waa isla fahanay hal mar haddii aan soo dulmaro. center of curvature maxaa la dhahaa center of curvature-ku maxaa loola jeedaa waa meesha spherical mirrors ama curved mirrorska muraayada inta kala barta waxaa loo yaqaanaa center of curvature-ka. number 2 radius of curvature maxaa la dhahaa gacanka xoodnaanta waa inta u dhaxeyso center of curvature-ka iyo muraayada waxaa loo yaqaanaa waxaa loo yaqaan radius of curvature. 3 principal focus. focusku
waa halka dhammaan rayska ay kusoo ururaan waxaa loo yaqaanaa principal focus ama focal point ama focus. waaya bool maxaa la boolku waa bartamaha muraayada halka ay ka kala baranto waxaa loo yaqaanaa bool. principal axiska waa xariiqdan dhex marta muraayada waxaa loo yaqaanaa ay isku xirta center of curvature-ka iyo boolka. 6 waa focal length. focal length waxaa loo yaqaanaa focuska oo efta. focal length waxaa loo yaqaanaa focal length waa inta u dhaxeyso principal focus efta iyo boolka inta u dhaxeysa waxaa loo yaqaanaa focal length waxaa loo yaqaanaa dherer kulmiska. waaya definitionadu waa kana marka inta hadda ka soo hadalnay haddii la definition gareeyo qeexitaanadooda waa kana yaa ugu horeeyo waxaa loo yaqaana center of curvature-ka. maxaa la center of curvature-ka barta xoodnaanta maxaa la wadaa waa the center of the sphere. markay sidaan ay tahay muraayada halkan xariiqdan dhex marta center of curvature-ka waa meesha kala barta spherical mirror. spherical mirrorska sidaas oo kale ayay u wareegsan tahay. spherical mirror markay sidaan tahay meesha kala barta waxaa loo yaqaanaa center of curvature. number 2 the radius maxaa loo yaqaanaa radiuska asne waa of the sphere waxaan radius of curvature. radius of curvature-ku wasna maxaa lagu definition gareynayaa qeexitaankiisa waa maxay waa the radius gacanka of the sphere curved mirrorska that the mirror is a party ay muraayada ay qayb ka tahay. waana soo qaadanay waa kana marka radiuska waa center of curvature-ka iyo radiusku waa center of curvature-ka iyo muraayada inta u dhaxeysa waxaa loo yaqaanaa radius of curvature-ka. definitionkiisana waa kana radius of curvature waxaan qeexanaa waa the radius waa gacanka of the sphere that the mirror is a part muraayada ay qayb ka tahay. lambar 3 maxaa loo yaqaanaa ball. ballkaasna waa soo qaadanay waxaan leenahay ballka definitionkiisa maxaa waasne waa the center waa bartamaha of the mirror ama qayb ka mid muraayada. muraayada markay sidaan ay tahay qaybtaas dhexe qaybtan dhexe muraayada curved ama concave mirrorska ama convex mirrorta inta kala barta waxaa loo yaqaanaa ball. qodobka waayahay afraad waxaan dhahnay principal axis. maxaa la principal axis principal axisna waa soo aragno waxaa loo yaqaanaa principal axisku waa asna waa soo aragnay waxaan u bixinaynaa principal axiska waa xariiqdan dhex marta muraayada waxaa loo yaqaanaa principal axis. asna definitionkiisa qeexitaankiisa maxaa leenahay principal axis markaan qeexeeno definitionkiisa waa the straight line waa xariiqda toosan joining isku xirta boolka and the center of curvature-ka waxaa loo yaqaanaa waa principal axis ayaa loo yaqaanaa. lambar 5 maxaa la focal point bar kulmis ama focuska waa the point waa meesha ama barta weer halkaasoo light ilayska converging isku ururiyo or ama seems to be diverge ama u muuqdo inuu sameyna diverge waxaa loo yaqaanaa focal point ama focus ama principal focus. maxaa loo yaqaanaa principal focuska waa meeshaas waxaa loo yaqaanaa principal focus. qodobkeeni 6 maxaa la focal length dherer kulmis. focal length markaa qeexeen maxaa leenahay waa the distance waa masaafada u dhaxeysa focuska iyo the bulk of the mirror muraayada. principal focal length-ka asna waan soo aragnay focal length-ka waa inta u dhaxeysa principal focuska iyo boolka muraayada waxaa loo yaqaanaa focal length dherer kulmis ayaa loo yaqaanaa. intaas marka waxaan kaga bixinaa ereyadii marka la sameynayo concave ama curved mirrorska muraayadaha laisku yiraahdo ee la isticmaalo. halkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano ray diagrams. ray diagramska la isticmaalo muraayad markay tahay concave mirror. muraayad markay tahay concave mirror ilaa anaga waxaan rabnaa inaan sheegno muraayadaha image-ka ay sameeyaan humaagyada. plane mirror markay tahay image-keeda waan sheegi karnaa object marka halkaan dhigto image-ka automatically halkaas uu ku sameysmayaa iyadoo la raacayo xeerkii image-ka uu ku sameysmayay. cabirkan waan sheegi karnaa waa same size oo noqda image-ka uu sameeyan waa virtual image. imaginary rays ayaa image-ka sameeya. marka muraayada concave mirrorska markaan rabno inaan sameyno halka image-ka uu ku sameysmayo ma aan wax laska qiyaasi karo waxaa isticmaalinaysaa image-ka meesha uu ku sameysmayo aan u ogaano ama aan u barano waa inaan barnaa 4 xeer inaan barno waa xeerka koowaad iyo xeer labaad iyo xeer saddexaad iyo waxaa jirto
iyo xeerka afraad. xeerka koowaad muxuu leeyahay marka? xeerka koowaad waa kana. xeerarka marka ardayga waxaa la rabaa inuu xifdiyo. xeerka koowaad wuxuu ku dhahay array falaar parallel la ah barabara la ah principal axis-ka. principal axis-kana waa soo baran. falaar barabara la ah principal axis-ka after reflection markay soo laabato ay soo noqoto basis waxay soo martaa through principal focus-ka ayay soo martaa. halkan waxaa noo yaala muraayad concave mirror taalo. marka u fiirso halkan waxaan u bixinay principal axis-ka waaye. meeshaana waa sheegnay waa principal focus-ka. halkan waan soo baran waa boolka. marka si image-ka aan usoo saarno waa inaan ray diagramskan aan xooga saarnaa ama aan xifdinaa. marka rayga koowaad muxuu ku dhahay sharciga koowaad ruleka koowaad muxuu ku dhahay array falaar horta marka hore object falaar ayaad kasoo qabanaysaa. falaartan waxay ku dhacaysaa muraayada. markay ku dhacdo reflection ayay sameysaa. markay reflection sameyso ay soo laabato falaartani horta waa inay la noqotaa falaarta waa inay la ahaataa parallel iyo parallel noqone principal axis-ka. principal axis-ka waa kana. falaarta marka ugu horey parallel la dhig la barabar dhig principal axis-ka. markay reflection sameysan waa inay soo martaa meesha loo yaqaano principal focus-ka oo ah halka efta ayay soo maraysaa. kaas waa ruleka koowaad sharciga koowaad. sharci labaadaa jiro. sharciyada marka inaan iska ilaalino waaye oo aan xifdino. sharci labaad muxuu ku dhahay array falaar basin maraysa center of curvature-ka. falaarta marka ugu horeed waxay maraysaa barta xoodnaanta ayay maraysaa is reflected markay soo laabatana back alone waxay kusoo laabanaysaa in its own bas isla wadadii. waatana marka falaartia object markuu halkan yaalo rayga ayaa halkan laga soo qabanaya. falaarta marka ugu horeed falaarta waxay maraysaa center of curvature-ka. halkan waxaa ujeedaa falaarta center of curvature-ka ayay maraysaa. markay muraayadii ay gaarto reflection ay sameyso isla wadadii ayay kusoo laabanaysaa. halkaas marka waxaa loo yaqaanaa waa xeerka labaad ama rule 2 markaan rabno image-ka inaan sheegno concave mirror-ka image-keeda markaan rabno inaan qiyaasno. xeerka saddexaad waxaa lagu dhahay array falaar basin gudbaysa principal focus-ka. falaarta marka hore waxay maraysaa focus-ka ayay maraysaa after reflection markay noqod sameysana becomes parallel waxay barbaro la noqonaysaa waxaa loo yaqaana principal axis-ka. xariiqda ayay barbaro la noqonaysaa. u fiirso halkan waxaa noo taar muraayadii concave mirror-ka. halkan waa principal focus-ka. inta waa soo baranay waa center of curvature-ka. inta waa principal focus-ka. halkan maxaa waaye waa boolkii oo aan soo baranay marka maxaa lagu dhahay marka xeerka saddexaad waxuu ku dhahay falaarta marka ugu horeeya waxay maraysaa principal focus-ka. object halkan markuu yaalo falaarta waa inay martaa principal focus-ka waxay ku dhacaysaa muraayada. markay ku dhacdo reflection ayay sameysaa. markay reflection sameysana falaarta waxay barbaro la noqonaysaa waxaa loo yaqaana principal focus-ka. halkan waa principal focus-ka. falaartii markay dib usoo laabato waxay barbaro la noqonaysaa waxaa loo yaqaano principal focus-ka. waa xeerka saddexaad. xeerka afraad aan aragno. xeerka afraadna waa kana. wuxuu ku dhahay array falaar striking ku dhacaysa bool waxay ku dhacaysaa boolka ay ku dhacaysaa falaarta reflection markay sameysana the incident ray xagalabaarti falaarabaarta iyo reflected ray iyo falaar noqodka make the same angle isku xagal ayay noqdaan waxayna la sameeyaan principal axis-ka ayay la sameynayaan. waxaa lagu dhahay marka halkaas fiirso waxaa lagu dhahay inta waxaa noo taal muraayad concave mirror ah. rayga marka ugu horeeyo rayga wuxuu ku dhacayaa principal boolka ayuu ku dhacayaa. markuu reflection sameeyana wuxuu la sameynaya angle ayuu sameynayaa. halkaas waxaa ka sameysmaya angle of incidency. halkan waxaa ka sameysmaya angle of reflection. marka xeerka afraad waay. marka xeerarkan aan diyaarinaynaa marka si image-ka aan u sheegno halka uu ku sameysmayo afar xeer maadaama ay yihiin mar walba laba ayaan ka isticmaalaynaa. xeerka koowaad wuxuu ku dhahay xeerka koowaad wuxuu ku dhahay aan soo dulmar mar kale falaarta waxay parallel la tahay principal axis-ka. markay muraayadii ku dhacdo reflection ayuu sameeyaa soo maraya focus-ka ayuu soo maraya kow. xeerkeena labaad muxuu ku dhahay xeerka labaad wuxuu ku dhahay muraayada waatana waxaa lalahay falaarta center of curvature-ka ayay maraysaa. markay muraayada ku dhacdo isla wadadii ayay kusoo laabataa. kan waa xeerka labaad center of curvature-ka. xeerka saddexaad muxuu ku dhahay wuxuu dhahay falaarta muraayada waatana falaarta marka ugu horeeya waxay maraysaa focus-ka ama principal focus-ka. markay reflection sameysana waxay parallel la tahay waxaa loo yaqaana principal axis-ka. xeerka afraad marka badan lama isticmaalo saddexdaas ayaa la isticmaalaa. xeerka afraadna wuxuu ku dhahay falaarta waxay ku dhacaysaa boolka kadibna way soo laabanaysaa
halkaas waxaa ku sameysmaa laws of reflection ayaa halkaas ka sameysmayo. waayahay imageka ay sameeyaan muraayadaha concave mirrorka maxaa lagu dhaha marka in order si to locate aan u ogaano imageka halka imageka uu ku sameysmo arday meeshaan waxaa la rabaa inaad si fiican u fahantiin. anaga waxaan soo baranay plane mirrorska plane mirror imagekeeda waan sheegi karnaa halka uu ku sameysmaayo iyo astaamaha uu leeyahay inuu real yahay inuu virtual yahay inuu diminished uu yaryahay ama magnified uu weyn yahay ama samesas uu yahay. laakiin markay tahay imageka muraayada markay tahay concave mirrorka waxaa qasab ah inaan xifdino ray diagramska aan soo baranay kadibna xeerarka aan ku dabaqno. in order to locate saan u ogaano imageka saan u ogaano only two rays laba falaarood ayaa mar walba from the object ayaa objectii laga keenaa. informationka akhbaaraadka ama warbixinta ku saabsan imageka haduu yahay real ama virtual upright ama inverted haduu yahay real image waa soo baranay virtual image wax loo yaqaan waa soo baranay upright waan soo baranay invert waan soo baranay magnified haduu imageka weynaaday haduu same size yahay isku cabir uu leeyahay objectka ama haduu diminished uu yahay imageka uu yaraaday dhammaantooda ray diagramska ayaan tusay. marka concave mirror mar walba imagekeeda waa real iyo virtual labada image ba waa ay sameysaa